adeegyada royal tv ku xayaysiiso kobci ganacsigaaga barnaamijyo iyo warar tayo leh iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay royal tv haddaba nagala soo xiriir telefoonnada iyo emailada shaashadda ku qoran. Royal TV wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii aad ka u xiisaha badnaa. Waa barnaamijkeennii dalbo daawo, habeen walba saacaddan oo kale aad si toosa aad uga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24 studiyaha aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii aad ka u xiisaha badnaa ee aad isugu diri turteen tahniyadaha, salaamaha, dalashooyinka iyadoo aan weliba ka maqnayn dalabaadka iyo heesaha. Barnaamijkeena mar walba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Aamir Rufays. Dhinaca farsamada, deegaanka aad maqlaysaana waa farsamo yaqaankeenni weyne, waa Faysal Macow Shariif. Welcome back ayaan leeyahay Faysal. Waa hagaag dhinaca xiriirinta dadweynaha caawa waxaa inoo jooga waa Shaafic Shaqcali iyo weliba Naasir Yare. Mar kale ayaanu idin leenahay dhammaanta iyo ku soo dhowaada barnaamijkeennii dalbo daawo. Barnaamijkeennana mar walba waxaa inoo fudaysa waa Yusra Luuse oo shubkeedu ku yaalla waddankaasi isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. Waxaagaag haddaba dhinaca telefoonadu mar walba barnaamijkeenna waxay ka qaataan qayb aad u weyn. Shaashadda ayay idinku qoray, waad nagula soo xidhiidhi kartaa dhinaca emailka laftiga dalbo daawo at tv royal .com. Dhinaca twitter you can follow us there dalbo daawo at tv royal .com. No space please. Haddaba daawadayaal, saad nooga barateenba barnaamijkeenna mar walba waxa aan ku furanaa waa hees caawana. Waxaanu idin haynaa aan idin xasuusiyo wadooki Shaaficiye, waxaanu idin haynaa fanaaniin aad u dayar, aad u cod macaan, dadkuna weliba ay aad u jecel yihiin. Hadalka yaan idinku badinne yaa kalehe Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Mursal Yare. Dhaxdin nala daawada.
waxba ka dhacay mursal dankaaga adkee iyo waliba hodanay dankaaga adkee halkaasii udub adag baa laga taagan u maleynayaa waa heesti dhaxdin tooxis iyo ha waxa weeyaan shaafiic shaqali ayaa caawa inoo soo xulay heestaasi aad daawanayseen waxa aanu maleynayaa tooxise waad ka wada hesheeno da heestu mid la dhici karaba maaho fanaaninta daad yar aad ka codka macaan si talantaaliya isugu jiibinayay waa heesti dhaxdin waxaan maleynayaa meelo badan oo adduunka laga daawanayo in maqsuudba laga noqdayba waa hagaag daawadayaal waxa aan bilowbay inuu ah barnaamijkeennii aadka u xiisaha badnaa ee dalbo daawo san horabadii ku sheegay telefoonadu qayb aad weyn bay ka qaataan shaashadda ayay idinku qoran yihiin dalabaadka tahniyadda fariimaha dhalashooyinka intaba waad isugu dirtaan meel kasta oo aad adduunyada aad ka joogtaanba annaguna dee waanu idiin soo gudbinaa weliba heesaha dalbataanna waan jecelahay badookiinu caawa noqon doono bal mid u dhigma kaayaga caawa bal ka daba kaale waa hagaaga daawadayaal dhinaca emailka mar walba dhambaaladiinu toos ayay noogu imanayaa waada nagula soo xiriiri kartaan ad dalbo daawo at tv royal com idinkoo weliba si toosa nooga daawanaya barti internetka waa ws at tv royal com horaa loo maray hor fadhiiso kombyuutarkaaga shido justtype gare ws at tv royal com si toosa u daawo waa tv-ga royal ood si toosa aad noogala socotaanba telefishinka caalamiga waa stuudiyaha aan ku leenahay magaalada london waa hagaag barnaamijkeenna talocaawa yuu noqon doonaa telefoonka ugu horeeya ee inooba furi doona aanu mar labaad idinku celinayaa farsamada aadka u quruxda badan iyo dayaankaasba waxaa caawa ku faraya restay farsamo yaqaankeennii faysal macow shariif waa hagaag bal aan ku soo dhaweeyo qofka ugu horeeya halo asalaamu calaykum ku soo dhawo barnaamijkeenna dalbooda oo magacaaga qaaliye hay sumaya xagga joogtaa coventry ku soo dhawow waxaad noqotayba qofkii ugu horeeya caawa barnaamijkeenna inoo fura yaad salaamaysaa mitahniyad baad diraysaa maxaad caawa inugula cawaanisa sumaya hay xabiibti soo daa maasha allah xagee kala joogaan maasha allah waaba jecelay sumaya inay si toosa kuu daawanayaan oo ay kaa guddoomeen iyaguna weliba salaam qiimala ay kugu salaamayaan absolutely heese u dalbi lahay maxamed amoore heestiisa ifraax waa hagaa qalbiyey oreri faysal ayaa ku howlan waan tixgelinaynaa codsigaaga aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan barnaamijka noogala qayb qaadatay waa hagaag daawadayaal barnaamijkeennii ayaan dhex dabaalanaynaa dalbo daawo oo aad si toosa mar walba uga daawataan telefishinka caalamiga royal 24 istuudiya aan ku leenahay magaalada london barnaamijkeennana mar walba waxaa inoo fudaysa waa yusra luuse nagula xidhiiri telefoonka shaashadda ku qoran toos ayaad noola hadli kartaa haddii ay kugu dhacdo annagoo cudurdaan mar walba ka bixina inuu khadku kuu soo geli waayo waayo afarta koona adduunyada ayaa laga soo dirayaa laynka laga soo gelayaa marka dhinaca emailka toos buu noogu imanaya ood nagula soo xidhi kartaa dalbo daawo at tv royal com bal aan dib ugu noqda dhinaca telefoonada halo asalaamu calaykum calaykum asalaam ku soo dhawow barnaamijkeenna dalbo daawo magacaaga qaaliye magacayga waxaa la yihahdaa siman abdulkarolaalo siman yes xagee joogtaa simane london walaalo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijkeenna caawa maxaad inoo wadaa adigu waan waxaa inoo wadaa ayeyey baan noqday kowde ayeyaad noqotay maasha allah haye wiilkayga loo dhalay gaba haye maxaa loo bixiyey khadra qaali maasha allah haye aamina magaalada muqdisho ay ku dhalatay walaalo maasha allah haye khadrana waa la yihahdaa soo barbaar baan leenahay ku barbaar dadkeeda iyo dalkeeda kii anfacday inuu alla ka dhiga somaaha amiin absolutely iyo gabadheeda maryan cumad degan magaalada muqdisho cid iyo caruurteeda heesyar makaa dalban kara aaminiyane absolutely heese u dalbi lahayd
هو يوين كهسي لو قديم كأب وفربتين أنا بتكل لون عضو ضل بيصا هه هستي بعد أنا عضو عضو ضل بيصا مترتع هس عضيق عضو شيء وهاجا قلبي يوين عد عطيا جوان تحجلني نا أوريدي فيصل باكو هولن عض بعض ما هتصنت هاي مبروك باكو لا يا مركل أنا دعوية نبغى تعاوس أنا مبروك ولا هذا ما thank you sister وهاجا قلبي وحقاق هستاس معان اي ودلبتاي او ريري فايسال ايه كو هولان بلسي مردويتو سوميا او نغسو وعيسي واكو فنتر دينا عاية بي من همي وحي تري وحا اندونيا ان اند اسحارتي دي ايه هلدي دي عاو اي ايه غلق ايبقاتان برامجكو اي ايه لطا وضان فنان كيني محمود امورا ايه هستي سي فرح واتنا سوميا داو شوان هاي قبيلة يا إلى قبة القعالكو هاي
هاي قبي اي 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 رقبة القعالك يسو دوو يك هذا يروحي يسو دوو يك هذا يروحي وهاكاك فرحي نفتوي كتبسا عدكي معانا محمد امور ايو لبا دلباتكي سمية اردين عاي كوفنتري نقلسو حريرسي وان شاء الله هيبا ان اي كهش هستاسي بلين عا تليفون اذا هادان بركالنا انت بكو نقضى هلو السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام عليكم كسو دوو برامج كان الدلبوطة وقالية مقعاقة مقعاقة قلبية أوكي سكرية حاجة شوفتها وهاجاك كسر دوا برامج كأن الطلبات دعوة سكرية عاوة أدو مسلم بعد النوادا مطلبات متهنية محد النوادا عاوة والله هيه هيه كله رئيسي تبى تعرفين هذا الرئيس واحد وهاكاك ونلا دا ودو تعاوت عدسيقاك آدي بانو تحقيل لنا ودما حدسنت هاي وهاكاك سيماني مردو ويتوحي تري عاوان ايايا نغضي وحا انشي علي بلاي ديقو عسنتان فرحية فيسكا ايو هيستي دي داك داك بان عنو قنكو عسمي واتن سيماني هيستي داو شوان
وهاجاك عدك معاني وفرحية فسكة إيه هستي دك دك سيمني الدوار تحديني صوي نماي أوران هسا سام كوجو عسنة عاوة وإن شاء الله هاي إن آد نجو جدون تي وهاجاك دعوة يا الولي وحم كوجو دشرنا وبرنامج كني آتكم حسها بدنا إيد البطة وإذا كمر والبا ستوصة نو دعوة هبي والبا ساعة نوكلة تلفيشك عالمي جا رويال 24 استوديو هنا مجال ذا لندن وهاجاك بدينا على تليفون ذا مركنا عند تشانس كسي ألو السلام عليكم هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا قلبي هذه أنا أقول سلام يا مرعاك هذا ما حدث شرفي وديق وكسر الله اسمك على هلا هلا ديق بريها وان كوايا وحن لها ديق بريها مي حلوصة تيم حاكو دعي مدوف بي قشي مي اللغو صوكر دم في عنتي غالية حقا وانتك اكسر حويلة يكونها أهلا بانكو سلام يا سيلوية حمر عاوة أنا ما شاء الله وقفي عنها معنتو لما أنتي بدل يرضى حمر كل شوكتا آذي آذبان إذي سلام يا أذوق دقيقة وهو الرئيسي ما حد ينوى دعاء وقلبي سلام كهنية سلام معنتو سلام أنا ودا معنتو هيا برتون وحمك سلامة آمين قرح تانكس قلبي أطبع فاقة سلامة يا شافي عشي عن سهرستي يا سلامة يا وحن سلامة يا محمد عبد دماش قالها ينفصل من تيفي رويال سوري هل من هذا الكوميتشر يا هيا؟ هل من هذا الكوميتشر دماش قالها وحان سلامة يا رويال تيفي سنطر إيو أمد المسلمين تأمل والبيجوغا معانتو هذا أنا دحلي داقة وحي لي الناصر يارد داقة أنا قوي قتك تسيب وحجرة I'm not going to be able to do this. Wow, how about that idea? Absolutely. Already, Faisal Baku Hawla, one of the ones are our other Banku Salam and Anakuna. The Manta Yana won Kalahari. Yes, I got go kaka, though kaka, they could be good at Bad Master. Where I got to be at the ad, Ayanakana Kusalam and the Manta Yana won Kalahari. Where I got down with the Hadani Makana. And in the art, the ballad, the EO work at the Hatti and Kusurway, or Katana Wahampali Arasu Halu Bilabi, the man Shakala Royal TV got a hand at Delbota, Adban Idi Salamina, Anago Kalai, and who you Sammy Ali Sharif, Yarute, Habaria Hassan Ali Sharif, Yarute, Habaria Rahma Ali Sharif, Hassan, Mohammed Ma'aw, Maimuna, Mohammed Ma'aw, Abdishkur, Ahmed Umarshino, Fadmo, Mohammed Ibrahim, Yesayeda, Nachim Mohammed Ibrahim, Nasdeh Mohammed Ibrahim, Hussein Ma'aw, E. Haskis, Fosia, Mohammed E. Aruto, Kalabi, and Saint E. Fatma. أبتي محمد علي شريف أبتي صالح علي شريف يولي بقى في ميو فاضو ما حسن معه إيه بلدان آمنة حسن معه سهل سلم عمر إيه قديتش أحمد الكاسي أوردمان تودي كالتشوه قبيرا USA ولا وين أستريا تشيدة وحي هالكن همبلي آد وقاليا أي أغدر ريان سدام محمد حاج علي إيه أنيس محمد إبراهيم أوردوان بيرادين و August 20th 2010 ka ku aqal galabidan degmada walaween ee gobolkaasi dafeed waahagaag waxa aan leeyahay arooskaas iyo aroosada halkan hambalyada ay uga dirayaan dhammaan family-gu iyagu oo aanu kala harin adduunyada afarta koone haba ka reebin ba hadii ay noqoto jidda haday noqoto Australia haday noqoto dhinaca iyo America looma kala harin waahagaag waxa yiraahdeen waxaanu leenahay isku waara oo bad khair qabana kala hela tani macay asiina halkaas uu faysalimka kaga dayaminayay waad maqlaysaan iyaduna waxa leedahay arooskooda allo toosi allo tiri allo taqabal ayay u raacinaysa iyaduna waa hagaag aniguna waxa aan leeyon ka daba tuuraya haye haye nimcay asiina halka uga sii wad waxa leeyay isku waara ilaahay idin ka dhigo labadii wada jira ee nabad gala waa hagaag
hadii aan markana aan dib ugu soo noqonaba dhinaca iyo hambalyooyinka iyo waliba salaamaha caawa mar dhawayto waxa nala soo hadlay wuxuu yiri waxa aan doonayaa sakariyo Norway jooga fanaanada da'da yar ee codka macaan waa fanaaninta kamid tahay ku nool wadankaasi Kenya Nairobi ayay joogtaa waa Fadumo Haryaan heesteedii Muqdisho walwaaka sakariyo horta balma inta ka horeysa qof ayaa goorahanba leenka ku jiray sakariyo waxaan jecelahay inuu na yari sugo bal qofkan aan tixgelin gaar siino halow salaam aleykum aleykum salaam raxmatullaahi wabarakaatuh ee ku soo dhow barnaamijkeena dalbada oo magacaagu walaalado mahadsan ها والله لا نوعي وحال محمد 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 هاي محمد نووي اصل ميا اصل كيف يعني واه هكا كسر هو برامج كان الدلبوطه ومحد نو تاع عواد وتعشينا نقول عويسو حان نقول عوين يا سلام محل الانطريو تغشو وحول بو عاوة انتو بقى عاوة يكون شران خدك صامها يعني هيا هيا انوك الله الرئيسي حامل كورو وحن سلامي يا دمان خويري يا ابتهي اوكي جو مقدش هيا والله دمان اوكي جو سوك جبديسة انجريسكا نوروي دنمارك سويدام مقدشو ما هو بدونك كميدا هيا يا عاوة وحن سلامي واوكي محل هذا حسن حسين أجور مقدشو واوكي كمال حسين أجور مقدشو ولا شيخ عيني حسين أجور مقدشو يو ميمون أجور في إنجليزة لندن يا صحيح أو برمنهام دكتور يو تمام نور الدين من كل هذا أجور في السودان نوروي فاملي غوردن سلام خاص وحمد لله واوكي كمال يقول لك كبر محل هذا مقدشو ما شاء الله يا حسن أجور مقدشو عيني هاي قبل ولا تمدشو تمام وحنلاقي هاي أبطيات يا ذرة صبر بارا دمانتينا ما شاء الله صبر بارا أيان أنا ونلاقي هاي دمانتين بقى أصحابته أهليده أولي بدأ دونك أتري أفرتوا ذكوني كلا لا تصبين عاوي إن الدعوان يانو أي كا قدومين دمانتود أيا ذيك الناس مكا والسلام يا أبو أفريد مكا دمان وحان أرجيني أفحر يا مدير waa hagaag aad baad u maasan tahay waxa jecel ahay inay dhamaantood ku daawanayaan ay ka gudoomeen waa hagaag dad aad u fara badan ayuu halkan iyo asxaabiyey ehelay iyo cid walba ayuu ka salaamayay waan jecel ahay in ay si toosa ay u daawanayaan oo ay uga gudoomeen dhamaantood meel kasta oo ay joogaan ba waa hagaag hadaan dib ugu noqdo markana warqadaha iyo hambalyooyinka waagaag horta mar dhawayto sakariye ayaan u balan qaadnayo jooga wadankaasi Norway waxaan jecelahay markana fanaaniin aan kala dhicin in aan ku casino waa Fadumo Haryaan iyo waliba Shalacade heestooda cusbay waxaan jecelahay in uu nala daawado daawasho wacan
qaqdaa wadayaal codadkan macmacaanid nala daawanaysan waa Faadmo Haryaan iyo Ulo Jalaade maxay isugu yeerayaan dayaduna Xasan noo bay turi isaguna Xamdi iyo leeyahay waagaag waan jecelahay sakariye in uu nagu la raaxaystay oo wadankaasi dhinacyo noway naga soo ugu caayay fanaanadii uu jecelaa iyo waliba heesay qaadayso maxaaba ka fiican ba waagaagdaa wadayaal markana bal hadeen dib aan ugu noqono dhinaca iyo telefoonka halo asalaamu calaykum kusoo dhawow qalbigay barnaamijkeena dalbootaawo magacaagaadu mahadsan xagga joogta saamiyay chemni haye haddii nagu caawinaysaa caawa waxaan halkan taaniyada oo ka dirayaa walaalkayga galayaro ku aroosay magaalada London siiyay xaaskiisa ma sha Allah haye maashaan waxaan leeyahay looyinkii gurigiina gura kheer aroosina aroosteer siniyacaana gabay caanumaan leeyahay ilaahay sakiindaayo maasha allah rabi inaan ku dalbo xeer hehe sidau dalbi lahay xeer kartan mar yare gaakaya waa hagaag aad baad u mahadsan tahay waan jecelahay in aan tixgelino codkaaga codsigaaga oo nala daawo tacaawa oo reer Faisal ayaa ku hawlan arooska iyo arasada aniguna waxa aan leeyahay isku waara uu bad khayr qabana kala hela waa hagaag haddaan markana aan dib ugu noqono dhinaca warqadaha Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo degan Buuri magaalada Hargeysa ayaa warqadana noo soo qoray markii hore waxaan salaamayaa buuri baahda TV-ga Royal gaar ahaan buurdaadiyasha barnaamijka dalbootaawo aad baan kaagu doonay waxaan kaloo salaamayaa buuri hooyaday Xaliimo Cumar Mire iyo buuri aabahay Maxamed Cabdi Alamagan iyo buuri xaaskayga qaaliga ah in aad ka u jeclahay waa Ifraax Xasan Maxamed iyo dhammaan buuri inta maqalkayga muuqayga taqaana waa hagaag Cabdirashiidow waan jeclahay dhammaantood in ay kaagu doomeen waliba xaaskaagood aad tiri aad iyo aad baan u jeclahay inay iyaduna kulaba daawanayso programka oo wada fadhidaanba aniguna aad baan ku salaamayaa waa hagaag daawadayaal markana dhinaca emailka Faadumo Cabdi oo wadankaasi isu taga Imaaraadka in email nooga soo dirtay ayaa waxay tidhi waxa aan dalbanayaa fanaanada da'da yar ee codka macaan Xawakiin heestadii Dhoof Jacayl waxaan u maleynayaa in laga maqan yahay bal waa tan heestii nala daawado mahadsan Dana, ima dafine
dadamiyay kalgacal markii aad dadamiyay kalgacal dadamiyay kalgacal markii aad dadamiyay kalgacal dunkashada macaan oo la kaqo salka dugmadiisa wacan kama dhargin waliwaan rusugaya dunkashada macaan oo la kaqo salka dugmadiisa wacan kama dhargin doof jacayl u darana Allah ayow doof jacayl u darana taas waxaan u maleynayaa dad badan baa caawa aniga ile waa run doof jacayl aad ayuu ugu daran yahay doofka jacaylka ilaahay haysu soo ururiyo dhammaan inta kala maqanay caawa daan barkimada u dhiibnay dhegta ku haysay doof jacayl iyo waliba fanaanadii da'da yareyd codka macaaneed yaa kalehe waxa wakiin inaad ka hesheen iyo waliba inantii naga soo dalbatay dhinaca emailka naga ka soo dalbatay la soobinay caawa daawanayso ay caawa dalbadkeedii halkaasi ay ka maqsuuday mar dhinaca telefoonka markana aan ku soo dhaweeyo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum aysa barnaamijkeena dalbo daawan kugu soo dhaweynaya qaaliye magacaaga ay magacaaga waxaa la yiraahdaa xabiib axmed xagee jirtaa xabiiba biljim biljimka hay haye maxaad ino wadaa waxaad ii wadaa maxay salaam haye haye ya salaam saacaa waxaa salaam ciyaalkayga joog maxay hadee Kenya haye daa fayil meeda haye wiilkayga joog maxay Toobi Nuur waxaa salaam maxaa walaalayo joog Muqdisho haye
هويدي وجوز محيل اسماعيل ميكي محمد وجوز محيل مقدشو دلكي يا دنت ميكي يا دنت انت قال مو هيي مغلكي يا هلكي يا مخلي ميك استي جوغان بس ماها ميك استي جوغان على هيي محيل دجم احكي جو كل السلام عليكم وان شعلها اني دمنتود كاي قدام السلام عليكم خيره وان كاي قدام قالي اديكنا سلامينا وهكاك وان شعلها يا حبيبه دمنتود انت لين كسلاميسي ان اي داونيان بو اي سي توسا و فديان برنامجكو ايدنا ليهين اد سبون كوغ سو غدلنا سلام ادي اد او قاليا بل مركنا هدان ديب او نوقدو دينا ورقدها ايو سلامها حق ايميلكا نوغو ييميد wad salaamintihiin dhammaan shaqaalaha TV-ga Royal Barnaamijka dalbootaawo gaar ahaan aad baan kaaga qaadnay waa hambalyo dhalasho waxa halkan ka diray bidha anagoo kala ah Faadmo Xasan Maxamed Macawfay Macaw Mayo iga raali ahada Khadija Shiino Nadiya Abdullah Anise Maxamed Xasna Cali Sharif Safi Maya Cali Sharif Najma Maxamed Nasteexa Maxamed Xuseen Macaw iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa dhammaantood waxay kala joogaan ayay dhaadeen UK walan weyn daafeed waxay halkan dhammaantooda hambalyo dhalasho ay uga dirayaan waa Abdalla Muumin iyo Saare Ibraahin Cabdi Barre bidhaadeen oo dhowaan ay gabadh yar ugu dhalatay dalka Sacuudiga gaar ahaan magaalada Jidda Maasha Allah gabadhaas yar oo loo bixiyay bidhaadeen Faadumo laguna sameeyay bidhaadeen Faadumo Xasan Mayo Macaw ilaalihaada soo barbaar ayaan leeyahay aniguna beebiye daayar ee lagu sameeyey Faadumo Xasan Macaw Faadumo yare waxaan la ilaahay ka dhigotay dalkeeda dadkeeda diinteeda intaba anfacde waliba waalidkeedna adeecda wax hagaag ma dhawayto deeqa oo xamar nagala soo hadlaysay waxa ay tiri caawo waxaan jecelahay inaad ii soo deysaan heestaasi balaniga qaadabay tiri heestii caawo dhana waliba aan u soo jeedo waa sugayay bay tiri taa anagana dhinaca balanteena inaan ka soo baxno Soomaaho heestii caawo intaanay naga seexan ay nala daawato dalmar yar iyo Saare Cumar Duule dhabta miyaan ku saaraa
dudumiyo miyaan soo dhawaada awalba igama dheereyn dabta dabta miyaan ku saara dibkan kula nacaya jawaabahaasi waxa si talantaaliya isugu gudbinaya wadal mar yare iyo waliba sahara cumar dhuule waxaan malaynayaa deeqay in aad sugeysay heestaadi anakana deblanteeni waan ka soo baxnay aad baan ku salaamayaa waliba deeq waxa ka mid tahay asxaabteena aad ka qaali noogu qaaligaa noogu dheer ee ku nool magaalada muqdisho salaan aad u qiimo badan baan dhammaantayo anoo ku hadlaya bahda royal kugu salaamayna waxaag dhinaca telefoonada halow salaamu calaykum ku soo dhawo barnaamijkeena dalbada magacaaga qaaliy aad baan kaaga qaaday hodan xagee joogtaa aad baan kuu salaamayaa aniguna haye maasha allah anaa kaa gaadhsiinaya aad bay ku salaamayaan iyaguna maasha allah maasha allah ilaahay naga aqbalo haye asxaabtii eheladii yaad salaamaysaa waajecele be meel walba maasha allah waa majecele hodan inay dhammaantood kaa guddoomeen asxaabta ehelada aadka u fara badan ee aad tirisay inay kaa guddoomeen adigana ay ku salaamayaan anuna aad baa ku salaamaya qaali waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee aad weliba barnaamijkeenna noogala qayb qaadatay waa hagaag asalaamu calaykum ayaa lagu bilaabay marka hore waan idin salaamay daadiyaasha dalboodaawo wuxuu yidhi waa barnaamij aad u xiiso badan oo aan u fadhiyo sii sigoon mar walba aan daawado aad iyo aad baan kaaga qaadnay adigana waanu ku salaamaynaa weliba adoo ka mid a taageerayaasha dalboodaawo salan aad u qiimo badan haddaanu nahay bahda isku soo dubarida waa aniga iyo faysal iyo dhammaantayo waanu ku salaamanaa magacaygu waa abuubakar buu yidhi faarax kiba oo ku nool dadka sacuudi arabiya waxaan halkan ka hambalyo aroos ugu diraya buu yidhi walaalkayga macaan ee iga yar waa cumar faarax cabdilaahi loo yaqaano buu yidhi cumaraani waan jecelahay in uu kaa gudubada inkastood keligii sheegtay haddana mar hadduu walaalkaagu kaa yar yahay waan aqbalaynaa soomaaha waa hagaag waxaan leeyahay aniguna hambalyadaadtahada mid lamida ayaan aniguna halkan uga soo gudbinaya salan aad u qiimo badanna waan kugu salaamaynaa waa hagaag barnaamijkeenii isagoo weliba gabagaba ah bal qofkii ugu dambeeyey aan ku soo dhaweeyay halow asalaamu calaykum ku soo dhawo barnaamijkeenna adigoo noqday ba qofkii ugu dambeeyay caawa nagala qayb qaataa fursada qaaliga ka faa'iidayso yaad salaamasa magacaaga iyo horeysii waalaykum asalaam magacaaga qaaliya xaga joogtaa xabiibti waxaan joogaa magaalada shafil fadiya jacbura la yidhahda waan ku salaamayaa midfay farxiya farxiya hala hala aad baan kaaga qaaday aniguna waan ku salaamayaa mid aad u qiima see lagu yahay shafiil caawa aad baa loogu nabadqaba waa lagu fiican yahay xabiibti caawa waxaan doonayaa inaan u hambalyayo dadweynaha reer soomaaliland khaasatan kuwa
أد بان كاغا قاداي انغونا إلهي هاو فوزيو هاو شادق اي دولت قفنسو ايان او راعينا يا دمان مغالوين فربدا بيها لكا سلانتو واتوك دير وا اود ويني وا عيلف وين وا سناق وا غر ادق دمان تود وحان شعلا اين عاوا ان ولي برجينيا لغا سو تشيدو اوت ستوصا ان لغا داوانا يو اي ولي بليهين thank you حسوس اد وقيمة بدن ايي مودن تهاي وحقاق فرحي وحي اهي برامج كينا تليفون كيو وقود دنبيي dabantayo waxaan u mahadcelinaynaa intii naga qayb qaadatay dhinaca telefoonka haday noqoto dhinaca emailka haday noqoto dabantood iyo waliba intii la soo horfadhiyay programka caawa nala daawanaysay intii telefoonku soo gal waayayna aad baan uga xumahay cudurtaas mar walba waan ka bixinaa barnaamijkeena waxa ino fudaysa waa Israel Lusa aniga amar faysa ayaa idin la socodsiinaya farsamada iyo deegaanka caawa aad maqlaysaana ya kale waa xawayaan farsamayaqaankeena weyna Faisal Macaw Sharif dina xirinta dadweynaha waxa ino jooga wa Shafiir Shaqali iyo Waliba Nasir Yare soo diyaarinta barnaamijka Maxamed Cabdi Cali daacad dhamaantayo waxa aan idinku dhaafinaa waxa weeyaan fanaankeeni weyna wa Hussein Arab iyo heestisi Bil Fagore Maxamed oo jooga Holland ayaa heestasi dhinaca emailka naga soo dalbaday dhamaantay intan dib u kulmi doono waxaan idin leenahay maca salaama hurda caafimaad bye bye Agora e baixe Anco bolsa dele Bocta nego talani Ua bape Bape Ua bape Tankat kota wa buka wa pape ani beria bokoli garon wa piste bokorati kalbi ge pasha ki ka pata baji saye tankat kota wa buka Wa ku buka
wapape ani beriaha bokoli garon wapiste bokorati kalbige basha ki ka parta baati saye badankat kota waku buka Bahdate oba higoy kare bukin kutiga na bahla shadaya teri bahdate oba higoy kare bukin kutiga na bahla shadaya buktaway na kukaba Da manada kaparte Patakat kuta waku buka Wapape ani betia Bokoli garon wapiste Bokorati kalbi Bashakin kaparta adeegyada Royal TV ku xayaysiiso kobci ganacsigaaga barnaamijyo iyo warar tayo leh iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV hadaba nagala soo xiriir telefoonada iyo emailada shaashada ku qoran Royal TV wehelkaaga markasta